ያና የቦታ ሲያዝ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ወዴት አሉ? كلن لغو قبطي مغالدة ديسابة دلك إيتوبيا أين كغيب غلان حمناها غلاها وزيرة دولة إيتوبيا مامولك ديسابة إي ريزل وزارها دلكاس ديري غلين لغو سمينة يدان يرادة غيب تكن نقونيسا هول غالك عيدان كإيتوبيا يغلوف كدقال إيكا سعودة غوبالكاس أي أبي أحمد وكتشي ديو خطبات دي نعيك لدوان تابانيسا أو كوة جرهان مسرحية دا دقالكا أبي أو دو دقيقة خطبات دي ساقات إسلامر كان عد بهيها كوها اللي waxa uu soo qaaday arrimaha kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka kala dhaxeeya reer galbeedka TPLF iyo wararka sheegaya in uu dalka ka cararay waxa uu si weyn u difaacay aragtidiisa ku aadan Ethiopia propaganda fatanu akisabata ka qabta isbasada juhudu wadawa Kenya iyo juhudina iyo tashkawa yalta bada dagaalka waxana lagu asqeeyay propaganda dhinacyo badan leh waxana lagu jahwareeriyay dacaayada aan jirin waxa suuq geyn been loo sameeyay TPLF oo leeyay waxay ku hareereysay in caasimada Addisaba waxay ku doodeen oo ay warfiyeen in abi ka baxay Addisaba isaga iyo qoyskiisu ay baxsadeen kuwaasi idin weydiinaya u sheega oo ku dhaha odayga doonta buu saarna waxa nagama qaadayaan dacaayadaha si raqiiska iyo propagandada aan raad kalahayn Ethiopia waa doon badweyn maquraysa haddii qoysan guud ahaan dalku waa qoysaya oo aniga laftayda ayaa la degaya ama la qoysaya dalalla boota taqamto soofa lay taqamto iyayaacho bihoonna hiyotaachin ay gaddihum moy bilut ay garmayim maru ka hadlay faragelinta shisheeye iyo sida ay dalkiisa gacmo kala duwan saameyn ugu leeyihiin siyaasad ahaan iyo taageerada waxa ugu yaray cadawga waxa uu yiri ay gaddihum moy አንዳንዶች አይ ጌታ መሆኑን ስለሚያውቁ ነው ይላሉ አይደለም ኢትዮጵያ ወሃይ ወጨሃይሳ ዑለሲያ በደን የሲያሳደ ዲበዳ አለው ጉደ የኩወ ዲብዴት አያሱ ሶባሃይስታይ ኦድህድ ኦህርቴ ኡነ ታገን ቡርቡሪንቴና ሀር ኢየ ሀበይን አለውገነ ጉደሃ ወሃ ሹካንተ ወሃይ ኦድበሃ ኩሃገያ አለው ሽሸየ ኦአዴክሰነየ ዳዓይዶ ኢየ ፕሮፓጋን ሲያሳደ ዲበዴት ወርባሂን ዓለሚያ ኢስጋሲን ዲበዳ kamana marna dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha waxa si soo baxaystay ayaanu hadda hayna waxaanu markasta nahay kuwa ka guuleysta waan ka guuleysanayna waana ka guul gaareyna nooc walba oo cadaw shisheeya Ethiopia waxa ay leedahay dhalinyaro u kacda oo xaaladahan oo kala badbaadiya oo samata bixiya dalka baaqi ay ku yihiin dhalinyaradaasi fadamro bay Ethiopiaan yitabarakun yishannafan waxa idin saaran waajib qaran ki dhaqaale ku taageeri kara ha ku taageero ki ku dhig ku taageeri kara ha shuba dhiga murqi ku difaaci kara ku difaaco qof kasta oo kamid ah muwaadiniinta dalka ha jooga xaafad magaalo tuulo gobol ama ha ahaadeen hoggaaminta dalka nooc kasta oo dalka lagu samata bixin karo iyo xaalad kasta waa inaan adeegsanaa ayuu yiri Abiy Ahmed la tuulid nasa hagar maashigaagar imifallig ganzab yallow ba ganzabu እውቀት ያለው በእውቀቱ ጉልበት ያለው በጉልበቱ እያንዳንዱ ሰው ሰፈሩን መንደሩን ክልሉን ሀገሩን ጠብቆ ኢትዮጵያን ማሻገር ኃላፊነት እንዳለበት እየተሰማው ወሃ ኡ ከሃለይ ኦ ከለ ወራርከ ሼጋ የቀብሰሸደ መጋሎይንከ ሙሂምከ ኤ ሉጉ መጋዓቦ ኮምቦልቾ የዲዚያ ወሃና ኡ ሼጋይ በመጨረሻም በቅርቡ እንደዚሁ እንደናንተ ሰብሰብ ያለ ኃይል ደሲ ሲያዝ ኮምቦልቻ ሲያዝ የከተሞችን ስም ተጠቅሰው ኦጉ ደምበይ ወሃ ለወዱ ወራርከ ዋ ለቀብሰደ ዲሲያ ወሃ ለቀብሰደ እየና ኮምቦልቾ ኦ ሐገ ኡጅረ ሬጀል ወዛሩሁ ምሑ ኡጋ ባህይ ዳልካ ምሑ ሰ ኡጋ ሀልዋይ አርንታስ ናይ ቦታ ሲያዝ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ወዴት አሉ ለምንድነው ወጥተው የማይናገሩት waxaan ku baraarujinaynaa shacabka inay u kacaan samanta bixinta dalka waxaan u midoobaynaa wacado shisheeye ee aan wada jir uga wada guuleysano cadawgana soo weeraray ugu dambeyn kadib markii magaalooyinkan la dhahay waa la qabsaday dad sidina goobku wada sugan ayaa yiri ra'iisul wasaarihii meeyay sababta arrinkan uga hadlayay maxay tahay waxay ii soo jeediyeen su'aala inaan codkayga maqlaan waxaan rabana waxa ay rabaana aan u sheego meel aan aaday ayaa jirtay waxaan idin la wadaagayaa fariinta aan u gudbiyay markaas waxaan idin ka codsanaynaa walaalahayga muslimiinta ah inaad ii ogolaataan tusaale aan u soo qaatay marka ayada oo aydan ku lifaaqin xagga diinta macnaha diinta la xariirta ha fasirinina tusaale ahaan
ayaan aad ugu xiray taariikh waxaana la xariiray xaaladan aan ku sugannahay kitaabka masiixiga sadar la tacajaba ayaa jira nabi ciise alayhi salaam nabi ciise iyo koox ay wada socdeen ayaa badda doonku wada safray xoogaa marka ay badda masaafo ku safreen waxa kacay hir kadib nabi ciise asxaabtii ay wada socdeen ayuu ku yidhi miyaada naga naxayn baddu way kacsan tahay maynan dhimanno ayaa doonaysaa marka dadka qaar waxa ay dhaheen nabi ciise awood u lahaa ayuu biyihii badda ku dejiyey balse aniga su'aasha aan isweydiiyo waxay tahay nabi ciise hadduusan la socon lahayn kooxdaas inay su'aal noocaasa weydiinayeen oo uu isagu kursiga ku fadhiyo amar ku bixin lahayn in saaxiibtiisu ay keligood safraan laakiin wuuba la socday marka dadka isweydiinaya ra'iisul wasaarihii aawe isagu muu ka qaato waxaan leeyahay anigu doonta ayaan idinla saaranahay ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya cadaadis caalamiya ayaa dul hoganaya mid ciidana waa u jiraa abi waxa uu ku jiraa maalmaha adag oo ku aadan xaaladda Itoobiya si weyn ayaa la isku weydiinayaa marxaladda Itoobiya halka ay ku dambayn doonto ergeya gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Itoobiya waxa uu ka shaqeynayaa dadaal dib u heshiisiineed TPLF oo ay laba codleysay mar waxa ay soo jeedisay dagaal maalmo kooban ah dhinac kalena waxa ay taageertay dadaal nabadeed haddii loo fulinayo shuruudo ay ugu waaweyn yihiin in gobolkaas dib loogu celiyo dhammaan adeegyadii dowladda ma jeceshahay inaad barato qur'aanka kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska nuureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur'aanka higaada iyo culuumta kale islaamka wixii faahfaahin kale celinaya barashada shaashada kaaga muuqda